kulankan oo ahaa mid loo dhan yahay isla markaana si wada jir ay uga soo qayb galeen odayaasha guurtida dhaqanka, golaha guurtida, waxgaradka, salaadiin, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahano, ganacsato iyo sidoo kale ururada hooyooyinka ayaa maanta ka dhacay xarunta hoolka shirarka Ahlu Sunna Wal Jamaca ee ku leedahay degmada Caabudwaaq. Kulankan oo looga hadlayay sidii loo samayn lahaa maamul loo wada dhan yahay ayaa waxaa maanta halkaasi lagu gaaray guulay is-afgarad dhex maray caqligii meesha isugu yimid. Kulanka fadhigan ayaa maanta lagu heshiiyey mid awood qaybsi ah si beelaha degan degmada Caawada ay u qaybsadaan habka maamulka, waxaana maanta odayaashii guurtida iyo caqliga kasoo qaybgalay kulankii maanta ay isla garteen isla markaana ay isla qaateen in qolo walba ay la timaado xubnihii uga qaybgali lahaa maamulka laga dhisay degmada Caawadwaaq. Sharmaaka Caabi Guureeye oo ka mid ah xubnaha qurba joogta kasoo jeeda deegaanada waqooyi ee gobolka Galgaduud, isla mar ahaantaana ka mid ah wafdigii soo gaaray dhowaantan degmada Caawada oo iyagu howlahan u ahaa lafdhabar isla markaana ka qayb qaadanaya, ayaa waxa uu goobtii maanta kasoo jeediyey qudbad dheer oo isugu jirta waano, wacdi, iyo sidoo kale dhiirigelin iyo weliba aayado qur-aan oo quseeya habka maamul wanaagga, islaaxa, iyo weliba dadku inay helaan maamul iyo kala dambayn. Waxaad bulshadiina kasoo samatay bixiseen maraaxil fara badan oo laga yaabo dad idinka idinka midihi in qarni guur ku dhacay, laga yaabo ninkooda nin doorka ah haddii uu yahay ugaas, iyo hadduu yahay oday dhaqan, iyo hadduu yahay aqoon-yahan, iyo hadduu yahay dhakhtar, iyo hadduu yahay mid taytalka la xambaarsan, laga yaabay in hareerihiina lagu ugaarsanayo. Idinku waxaas waa ka badbaadeen. Waxa Ilaahay idin kaga badbaadiyey aan isleeyahay saddex waxyaalood. Alla bar Ilaahay aad ku xirantihiin subxaanahu watacaala. Shayga labaad, idinkoo taladiinu idinka onaydo aad isku xirayden intiini macnaha ahlulxilli walcaqdi ah waxna xiri jirtay waxna furi jirtay. Midda saddexaad ood uga badbaadeen waxa weeye waa khilaaf la'aan weeyaan, ood iska ilaaliseen inaad isku khilaaftaan maslaxadda deegaankiina iyo dalkiina, taasaad horumar ku gaarteen. Waxaa sidoo kale goobtii kulankii maanta looga hadlayay maamulka loo dhisay degmada Caawada ayaa waxaa sidoo kale qudbada kasoo jeediyey qaar ka mid ah odayaasha guurtida ee caqliga kasoo qaybgalay shirkani. Gabagabadii kulankii maanta ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay is-afgarasho iyo in la isla qaato guud ahaanba maamul loo sameeyo degmada Caawadaaq iyo weliba deegaanada waqooyi ee gobolka Galgaduud, iyadoo caqligii maanta shirka kasoo qaybgalay oo ahaa dadka ay ka go'da talada deegaanku ay gebi ahaantoodba isla raaceen in maamul loo sameeyo degmada Caawadaaq iyo weliba deegaano badan hoos yimaada. Waxaana la isla qaato lagu ballamay in maamulka la sameynayo uu yahay mid awood qaybsi beeleed ah isla markaana ku salaysan awood qaybsiga 4.0 oo ah habka wax ku qaybsadaan dadka degan degmada Caawadaaq. Waxaana sidoo kale kulankii maanta la isla qaatay in xubnaha maamulka laga dhigo 12 xubnood, iyadoo 18 ka mid ah la siiyey shacabka ku dhaqan degmada Caawada, halka 3 kalena ay qaateen maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaca ee horey uga talin jiray deegaanada waqooyi ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caawadwaaq. Maxamed Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caawadwaaq.